waxa nasiib dara in maali walba ay laba inan ama saddex inan ama in kaliiba uu si joogto ah magac gub ugu sameeyo goobaha waxbarashada oo maalmihii dhowitay waxaan maqlaysay baraha bulshada iyadoo la isla dhex marayo warar aanu liqi karayn oo qofkii arkaaba ka naxayo oo uu odhanayo isweydiinayo odhanayo niyo qofkani miyaanu dalka iyo diinta iyo naftiisa miyaanu iyo ubadka meesha ku dhageynay miyaanu midna lix jecle kaga jirin ilaa adduunyada waa la sii noolanaya xunbo noqon mayse oo guuri mayse waxaan haddaba doonayaa halkan inaan ka caddeeyo wasaaradda waxbarashadu maxay arrinkaa ka leedahay kow waa marka koowaad horta dastuurkeennu wuxuu dhigayaa diinta qaranku inay tahay diinta islaamka oo aan diin kale somaliland lagu faafin karin dastuurkeenni baa dhigay waa qodobka shanaad faqradiisa koowaad waxaa kaluu dastuurkeennu waajibiyey xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada islaamka xeer kasta oo shareecada ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan waa qodobka shanaad faqradiisa labaad qodobka shanaad faqradiisa saddexaadna waxay ku waajibisay dowladda waxay oogeysaa shacaayirta diinta intaas sharcigaas oo inagoo marka horeba muslin ahayn oo diinteennii ku dhaqanay oo laynagu dhalay oo caruur ku dhalay oo ku soo dhaqanay oo nin waliba iyo qof waliba uu bartay oo cid inooga lex jeclo badan oo inooga ilaalin badan aanay jirin ilan inay yaroo marba intu soo tooso baraha bulshada hadal soo geliyaa diinteenna inaga xigsan maayde cidda ilaalisa waa inaga waajibay bay nagu tahay oo diinta laftigeeda bay nagu waajibisay inuu diinta ilaalino diinta iyo dadnimada iyo dalka midna iib ma galo gorgortana ma galo isku riixriix iyo isku ceebeynna ma galo ninkii dee isaga caqligiisa u taalaa ninkii isagu uu isticmaalaya mucaaradnimo iyo hebel ku xumee iyo heblaayo ku xumee ninkii uu isticmaalaya inagoo intaasoo dhan inaguba ilaashano oo iyadoon sharciga iyo dastuurkiina ay nagu waajibiyeen oo madaxweynaha somaliland ugu horreeyo loo dhaariyey lagu dhaariyey inaad diinta iyo dalka iyo dadkaba daacad u noqoso ad ilaalinayso oo wasiiradii uu magacaabay oon waa ka mid ahayna oo weli waxbarashadan qaabisana laygu dhaariyey inaan sharciga dalka daacad u noqonayo aan ilaalinayo diintaydiio markii horeba dee aan daacad u ahaa ninka dee waxyaabaha sheegaya odhanaya diin baa meel lagu dhigaa ama diin kalaa somaliland lagu faafiyaa de horta isaga caddaynteedii laga rabaa marka nin ka daba hadlayo ole xaqdaraa loo xidhay sidanaa loo xidhay xaqdaro looma xidhine diinta meesha lagu faafinaya waa inuu caddeeya dowladda somaliland sharciga waxbarashadana waxaa ku yaalla ujeeddada waxbarashadu waxa weeye in la dhiso bulsho ama ummad ku salaysan dhaqanka diinta islaamka aqoon ahaan anshax ahaan iyo edab ahaanba in kor loo qaado waa qodobka shanaad faqradiisa sagaalaad ee sharciga waxbarashada in kor loo qaado barashada diinta islaamka ee heerarka waxbarashada wasaaraddu iyadoo taa ka duuleysa waxa wasaaradaheena waxa hore loo dhigi jiray weligeen naqaanay waxaynu ku dhigan jirnay tarbiya diiniya uulo maalintuu ilmaha yar bilaabo iyo ka hor iyo marka xanaanada ku jiraba wuxuu dhigtaa diinta islaamka ilaa iyo heerka ugu sarreysa waxaan doonaynaa inaynu halka dadweynaha uga caddayno dugsiyadeennu inay yihiin meelo diinta islaamka lagu barto ee aanay ahayn meel diin kale lagu barto ninka magac gubkaa sameeya ee weliba soo celceliyey wax cajiiba inan keliya ayaa 10 sane ugu dambeeyey iskuul qura dusha ka saarnaa oo intaana lahaa war somalilanta kale miyaanay arkayn wixii madaxweyne somalilan soo maray berigu ninkaasi bilaabay madaxweyne siraya madaxweynaha madaxweyne siraya ayaa arki waayey oo madaxweyne muuse biixi baa arki waayey oo wasiiradii waxbarashada intaasoo dhan baa arki waayey bay naga dhaadhicinayaan miya wasiiradii awqaafta iyo shuyuuqda culimada maysaga uga lex jeclo roon diinta qof buu ku xumaynayaa ama cid weeriyanayaa somaliland berigii horena
حق دردي وح على جحور يقري إن مكانه حق درد هذا يبرو بقعد ذي بيته شرعي إن لجحور يلو بهي أن دين تنا إن تاسونه ولا ما كسر لك هذا أو كبر شيء أو كبر بارع أو برتاي إذا أو إنه كعب أبني مركب مركب اللي هل قفوا ملك يبى دين تي ده كسر يا عيب بينه قط أي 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 قط هاي دميرك يضد نمدا يدولة نمدا الصومالي لا دين تي إسلام كنيك أسوق كحد جد نيك على شن مليون وقف وقوة دوينا ده وكلنا شيء وكو أبابا يلا وضع براء وحافظ القرآن ودين توقع اللي حش على بدر فاف وكوي فافين أي كوي دقي أي كشران أي أيو معل الملك يم نيك أسوق دلله كده أنا يا أو دوني يا إنه دعوة كده جو قف إنك دينه با إسكول كام علنكا وملك هرم بركوبة دكيسة شوي إن توقف لبيت دين تيسو أمسي مركها يرايا أنا هرجسة شوي أنتو بتشيرها هل كلا يراه دو ومنس كلابك تا تشاينا لقى خيانة با وحي فرشاها كيقول يشري سكت داري مركها كب حي آن ديانا يي شربل إيو وحي وحي اللي يشري يي السودان شام عادي الله فلان مركان دقيت شري باكستان هندي انت هسا وحيد دقيت شري قاهرة مركان كده دقيت شري بس ترك ديارين هي تات كلا شاء داي دقيت شري مريك أبا كده دقيت شري سيد عصو كلا تات كلا كلا دين هي دقيت شري ويلي جينا ما نعرف قفي قول هذا دين تبى له سطع من دين تسع دين تسع قال هذا ديارنا ما فرق دقيت شري لكم دين وكم ولي دين هتو ساين يصير دقيت بايولا شيء أبا دكتور نمو أبا تيجين بسرول شيء قابك وحلاط دقو الدين تو هايستا إساقا هايستا أنا تايدي بار هايستا دين تا نيكا إنو غال لحل جعلب بداني وايو إنا يرو إنتو عمامات صحيح داي عمامات الدين تاو هايستا تيادر الدين تو قلبك وحان مرايكا وطباكا لماركا نتشوغني وحان كاسبين حارون تا إسلام كا إيه وغو بلادان قارد وغويق أمريكا marka uu ka sameeyay inay xaq inay xaq u joogay inay kan imi kale wasaaradda waxbarashada diiba faafisa bal caamadaha Soomaaliland ku yaala iyadoon cidna waxba igu siinayn oo aan wasiirahayn ayaa waxaan u raadiyay mashruuc lagu horumariyo ki ay arutu ay dulka fadhiyaan waxaan u yibi jiray Google weelka biyaha macallinka waxaan u dhigi jiray tababar waxay ciyaar ku ciyaaraan kutub een radio qoraxda ku shaqeeyo oo dehorta barku inta ay leeg diinta islaamka u sameeyay soo kaliye la baro kaliye u sameeyay barku maali walba idhaahdo diiba kala lo dhiga maxaa la sameeyay dad way laga qabto sharcigu wuxuu dastuurkeenu wuxuu dhigaya xuquuqda aasaasiga ah barku ka hadlay mid ka mid ah waxa oranaysa qofku xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa sumcadiisa iyo noloshiisa wa qodobka 43 faqradii 3aad qodob kale wuxuu leeyahay nafta aadamuhu waa deeq u yahay leeyahay waana qaari qof kastaana wuxuu leeyahay xaq uu ku noolaado isagoo karaami iyo sharaf leh muwaadinka waa qodobka ku xiga dawladda ayaa muwaadiniinta u dabaarad qaadaysa xuquuqda xorriyad iyo xuquuqda iyo xorriyadooda marka hadaa diisho imika doonaysaa inay diisho dawladda ka masuulay inay ka xiliso ay talaabo ka qaado oo beesku intay maxkamad igeeyaan ay raadaan ninkan maxaa u dilaysaa haddii uu qof qof tilana ama uu alaab ka xadana lacag ka xadana de waa lagu qaadaya sumcadda goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo war waxa ka yaabaa nimankaasi baalin dhow inay masaajidadeena ay dacaydayaan ay dhahdaan diiba kala lagu faalay ilaahay waxa ka baraya inaanay ina gaarsiinin halka oo aynu iska qabanno waxaan warkay ku soo gabagabeynaya dadka sharciga kala qabanaya sharciga kala qabanaya haduu sharcigu uu ila kala qabo waayo de waxay noqonaysaa rag oo rag iskarow rag oo rag iskarowna de dawladda ku noqon mayna dawladda laakiin sharciga qabanaya ninka khaldana sharciga qabanaya ka saxana sharciga sharci waa inuu aniga wasiirina ay qabto een sarkaan agaasiba guud la qabto agaasiba waaxid kara qabto ninka askariga iyo sarkaal kara qabto qofka shicib kara uu qabto laakiin hadaad ugu tubato dulqaadka de dulqaadku way dhaaftay intay dawladdu way inay dadka u dulqaadato oo la dhaliili karo
لكن دنيك هني دولة بمبا دليل أيوة، سكولة دنيك بو دليل أيوة، مالدور مسجد دو دليل أيوة، مركا هو وين دافته هير كيلو تو قادنا أي، أو فريبه هو حشر عيا كه هلو لي، وحنو لبدا وسائر دو بيدا وحبرشة دك أي كم مسؤول كتاعي بيدا أي وسائر دي تي أوقاف كتاعي، وحه وده سمينا يا باريتان، باريتان كاو وحه كسب بحه لا ما حشر عيا عدة قصيصة لو قد بينا يا لكن waxaan uga digayaa wasaaradda waxbarashadu dib ugu tul qaadan bayso in wasaaradda waxbarashadu qura ma ahee rag ma ku shaqeysta toban sano ka hor waqti aan ku qiyaasayo oo wasaaradda qorsheynta aan u shaqeynayay niman baa yimid waxay leen hay'ad halka joogta hay'adaha caalamiga ah diwaangelintooda ka mas'uula hay'ad halka joogta ayaa difaafinaysa ilaahay yaa buu keeno hay'addii baan u yeedho ku barkaalaya waxa la idinku soo eedeeyay inaad difaafinaysaan marunba waxay ilaahdeen kaalay soo eego waxaanu ka shaqeyno school board ina oo degme hiblaayo ku yaala baanu caawinaa cuntaanu u keenaa wixii ardaydii baanu tagnaa nirwaareedhe hay'adda miyeed kala hadashaa waxa waxay ilaahdeen may waligi waxa wax naga hadla baanaaday waa baanu sii raadinayo ninka hay'adda haystaba waa muslim hoos baanu baadho hadda waxaanu xaq u ka socdaa waxay ilaahdeen qaybtan caawinada ee raashinka iyo waxa qaybinaysa school ka boardka ayaa ninkii haystay intuu wax siyaarad daba mariyay bala adigu sidii warkii ma xusuustay baa la bedelay dabeedna markii dantiisii meesha ka baxday berigi horena wuu shaqaynayay ayuu yidhi berigaa muslim bay ahaa ninka haystana muslim buu ahaa hay-addu hay-addu wanaagsanoo muslim ahayd mar allaaliya markii isaga shaqadii laga saaray ayuu yidhi hay-addii waxay faafinaysaa diin dee ninkii waa la hadalo waxaan war isla yaab laakiin dee marka iminka iskuulladiina ay gaadho ee maalin walba la yidhaahdo iskuulka midda kale bal ninka qura ee keligii iskuul qura uu dusha ka saaray ka hor soomaaliland kale miyay la arki weydi xitaa iskuullo kalena mise iskuulkaasu buu ilaaliyaa isagu iskuulladeena qur-aankaa lagu dhigtaa oo diintaa lagu dhigtaa oo dad wada edaab leh oo akhlaaq labaa jooga war maxaa loo gaalayn waayey intu waxaa leeyahay caruurta yar qurbaha joogta waa wada xaafida qur-aane maynu aragno cid ku tirahda xitaa diintabaad haystaa laguma yidhaahdo caruurtayda markaan soo celiyay iyagoo wada xaafida qur-aan aan soo celiyay dee ma kuwii hargeysa joogay iyo burca joogay soomaaliland joogay iyo laascaanood iyo booroba joogay iyo seelac ayuu inaga dhaadhicinayaa macalin wuxu dhigaya oo lasoo qoray oo interview laga qaaday oo qandaraas laga saxeexay inaad shuruucda waddanka iyo diinta iyo dhaqanka ixtiraamayso oo saxeexay oo mushaharkiisuba ku xidhanya ixtiraamka waxaa kaaga sii daran dee bilaada bayna hadduu qof beel ka shakiyo cidda wixii saaradda waa inuu warqadu qoru yidhaa war waxaasaan ka shakiyay barkaale eega waa iyo ninka qarinayuu dooni hayaay dad baa la gaalay ciddan uu ku qaylaya waayo diinta annaga kaagana aqoon badan kaagana lixi jeclo badan ku dhaqankeedana kaaga wanaagsan inaan meelaha ka ceebeynayo diinta iyo dadkiiba cidina dhegeysan maysa dee sharciga wixii lagu kala heluu leeyahay ciddii wax lagu helo baana lagu qaadaya. Wasalaamu calaykum.